dadku waxay isugu jiraan labo, mid aroortii la soo kaca indho shinni iyo mid la soo toosa indho duqsi ama taxsi. Shinnidu waxay maalinkii oo dhan indhaha la raacdaa oo ay baadi goobtaa wax kastoo macaan oo ay malab ka samayn karto. Duqsiguna wuxuu maalinkii oo dhan indhaha la raacaa oo uu raadiyaa wax kastoo xun, bakhtiyay ama uraya. Dadkuna waa sidaas oo kale. Qofna aroortii markuu soo kaco wuxuu la soo toosaa indho duqsi oo indhihiisu bala mooye baraadha ma arkaan, shar mooye khayr ma arkaan, wax taban mooye wax togan ma arkaan, quus mooye rajo ma arkaan, ubadku waa ubelo la korsanayo, xaasku waa ubelo loo soo diray, dadku waa u wada belo ay tahay inuu buulkiisa kaga jiro. Qofna markuu soo tooso, farxadda ugu horraysaba waxay uga bilaabataa hurdada uu ka soo kacay isagoo caafimaad qaba. Dabadeedna nimcooyinka tirabeelka ah ee uu Alle ku galaday, sida ubadka, xaaska, waalidka, walaalaha, saaxiibada iyo qaraabada, ayuu ku farxaa oo waqti la qaataa. Wuxuu la soo toosaa indho tusa qiimaha iyo weynida waxa uu haysto. Wuxuu leeyahay indho samaha dadka mooye aan xumahooda arag. Wuxuu ku raaxaystaa nimcooyinka aanay dadku badi arag, sida hawada, qoraxda, badda, cirka, buuraha iyo dhirta kala jaadjaadka ah. Gebi ahaanna noloshoo idil wuxuu ka eegaa aragti caafimaad qabta, markaasuu ka helaa nolol qabow, tujaartuna aanay malaayiin ku gadan karin.